shaqaalaha Facebook waxay sheegeen inay ceeb dareemayaan maadaama uu qoraal muran dhalinayo madaxweyne Donald Trump toddobaadkii hore uu soo dhigay bogiisa uu ku leeyahay Facebook. Madaxweyne Trump ayaa bogiisa Facebook ku soo qoray qoraal ku aadan mudaharaadka ka socda Minneapolis, kadib si la mid ah shirkadda Twitter-kuna ay u diiday fariimaha uu soo dhigay. Waxay Twitter-ku madaxweynaha u dirtay digniino ku aadan qoraaladii uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay, balse shirkadda Facebook waxay sheegtay inaanu ku xadgudbin shuruudaha u yaala shirkadda Facebook. Shaqaalaha Facebook waxay sheegeen inay dareemayaan ceeb. Madaxweynuhu wuxuu bogiisa ku soo qoray ciidamada ilaalada qaranka, waynaanu howlgallaa digniinana u dirnaa mudaharaadayaasha haddii ay bililiqadu bilaabato, toogashada ayaa bilaabmaysa, waa siduu bartiisa Facebook ku soo qoray. Balse qoraalkanu madaxweyne Trump bogiisa Facebook soo dhigay ayaa tallaabo kadib markii uu milkiilaha Facebook u sheegay inuu shuruucda shirkadda u yaala ixtiraamo. Shaqaalaha shirkadda Facebook ayaa maanta xarunta dhexe shirkaddaasi ka sameynaya dhaqdhaqaaq ay ku muujinayaan sida ay ugu soo horjeedaan fariimaha madaxweyne Trump bogga Facebook uu soo dhigay laga saari waayey. Dadka inaan ogolaanaa ma aanu diidnaa, labadaba way dhacdaa, balse waxaan rajaynayaa inaan fahno falsafada in aan wax walibaba laga wada hadlo marka ay xaaladu noocan oo kala tahay, ayuu yiri mulkiilaha iskaleed degalka Facebook. Sidaa daraaddeed ayaan uga soo horjeednaa madaxweynuhu siduu arrintan uga hadlay, balse waxaan aaminsanahay inaan ogaano sida looga falcelinayo marka mas-uuliyiinta sarsare ay hadallada noocan oo kala ka hadlaan, iyagoo si personal attack u weeraraya. Xamse Dabare, Telefishinka Star.